نيو على سؤال نصو قبصدي يعني فيكتوريا وين واحد سنتاي فيكتوري يعني dhibaatada jirto oo buu meelkayga laakiin nin waxaan rabaa Cabdiqaadir bal adiga kaliya ma rabo qof kale bal hadda inuu qanco waan hubaa inaadan naiifka ahayn waxa wadanka socda am sure inaa ogtahay inta aan ogahay ilaahay xaq lagu caabudaan kugu dhaariyay waqtigaaga Allah xaq lagu caabudaan kugu dhaariyay Cabdiqaadir ma isleedahay wixii ummadda lagu midayn lahaa madaxweynaha ka shaqeynaya waan ku dhaariyay انت اكتئب طبعا كسر على غيره لا مش قوله معي كسر اوكي وكامست هذا واحد راه marka qof walba si kala ha arko inteena halka meeshan isugu timaado social media hero ma jawaab ba u baahan tahay mase waa mid adiga waxaan ogahay aan hubo inuu xogteeda hayo marka waxa weeye su'aalaha waxa soo qaadanayaa يعني dad halkan soo Twitterka caanka ah oo inta badan yimaada oo aan dareenkooda la soconay maantana meel kale joogo saddex qof oo credible ah laba qof oo qofba sabab wax u diiday aniga waan ka duwanahay sababteeda waayo Cabdiqaadir hadduu sheegay ilaa ay sabab safarkii ugu dambeeyay madaxweynaha markii aan aad uga maartay haddana qofka markuu institution iyo ku dhex jiro bulsho ay isku aragti yihiin way iga xanuun badan tahay marka mowqifyo sidaan oo kale ay yimaadaan way iga xanuun badan tahay dhalinyaro yaryar aan dawladnimo soo arkin meelahan ku dhashay wax ku bartay marka aad wax u sheegayso aad leedahay inagoo intaas la eg baa waxaan qaadaynaa halka dawladdeena iyo aragtida ay qaaday opposite-keeda narrative khariban baynuna qaadan doonaa ogaada oo in badan dhibaato ku ah in lagu kala jabo sabab u noqotay ma xindabkaaga badbaadinaysa mise dhibaatooyinka waaweyn ee ka dhalan kara meesha loo socdo madaxweynuhu qaabka uu dhaqmo ama dalka uu u wado since ay sabab uu tagay waa narrative khaldan dalkan laguma dhisi karo hal garab wadankan wuxuu u baahan yahay in dadkiisa la isu soo celiyo haddana dawladda aan xogahayna qarinaynin oo isku keendiraya يعني دينا نقوم معي معناه إيش سمينا سامي جرت I'm very sad إن معناها هل كان أنا هذا قصة عنا أنا أدني أيضا مركي هربا وحياة فربنا هذه محاولة في محد يلي تمام محد يلي معناها محاولة من معناها يعني بحرته صورة قلنا قنبا قف وين ومسؤول dadkiisa dhexdiisa inaan suurtagal ka noqonin in shisheeye loo kala waramo waliba madaxweynaha aan ka imanin waxa marka qumanaan lahaydba hadeerna ila quman at least madaxweynuhu inuu inta banaanka soo istaago wixii khaldamay uu yaqaanaa uu sixi karaa uu saxo si fasax ku saxo mushkiladaha labaad waxay mushkilada labaad haysan waxa weeye dawladnimo wixii lagu qabtay baan bal xusuusanayninba هذا ضد كان قيلنا يودو أنتوا هذا بدن أنا عبدالقادر وحالي إن أنا اللي جوكتي أنت بدن حيكون ذيين يعني أبرع أيضا الدستور هذا يوحل ملمري يعني شرعية دول ودي أن أرجعنا معاركتي ده إسك جرب تنمين أم قصانه يعني وحجري وأنا لفتجيه حلا كيف كل قصة صاري يعني شرط اللي راح السدحين لواتن تدوي لواتن كي بشي يعني لحد لو كن لحي طبنكي ومدحوينه صحيحي سووا برلمانكو أنسحي وشروع ذي المحكمة دي السرية الدستور قال له لسلها ما حسوست مدحوينه فايق ومجرته وحي قرن لماذا لغو صحيحي وأن بدون وكمد الحسوسين بحيطة هيركا أنت قلنا مركو حربا ما أنت وكل قفوا إنبو ذلك حالة دي سكور هيا meesha aan aadnay khatarteeda ilaa wana sababta keenaysa waa markii ugu horeysay on maamul goboleed oo u arko fidmo kuwa jooga oo aan u arko inay kuwa qarannimada ka haray yihiin aan u arko mala waxa ay sheegayaan iyo waxa ay ka qaylinayaan inay saxan tahay oo ay halkan ka muuqato
marka haddii dowlad goboleedyo la xifaaltamay ay ahaan lahayd wax dhan baa la dhihi lahaa laakiin magacii qaran iyo hantidii qaranka iyo ummadnimadii ayaa waxaad moodaa in loo isticmaalayo wax dadka kala qaybinaya oo aan u fiicnayn ummadnimada iyo dalnimada marka I'm sure marxalad meel maaragtay gees la wada taagan yahay wuu soo noqon doonaa madaxweyne waayo madaxweyne wax ma odorsee waa indhakumiirle markuu wax hor yimaadaan bay maaragtay ma jiro tan iyo maalintaan dhashay ilaa iyo maanta maalin nolosheeda ka mid ah oo midnimada dalkayga iyo dadkayga uu shaki iga galo oon aamino inayba malaha dadka kani dadkii isku wadi lahaa dhalanin kuwa hadda joogaa inaanay isku dhimanine war at least xaafadahooda intay kala joogaan oo nabad ku kala joogi karaan in laga shaqeeyo dowladnimadana aan la isku diline sifa mas'uuliyad ku jirto oo loo dhan yahay haddaanan annaga isu hayn karin cid kaleeto oo nagu gaadh garaysa ilaahu muu turki noqdo ama qaramada midooba ay noqoto waayo awoodaha gacmaheena gelaya dowladahana kala xigsanaya waxaynu isku dili doonaa innagoo dana dowlada shisheeye iyo siyaasad naga kharibantay ay timi waana meesha hadda walwalkayga hayo marka ayaan waxa ku dheeraanin runta muku sheegaa xasan sheekh waxaa ku dhashan tahay hadda ama laga yaabo dadka inay Ethiopia ay taagto uu ku aaday ayaa dinta ama meel kale dhashay inuu tago waan ku taageersanaa inuu tago ama hadalla ama siyaasama inuu tago oo processku uu socdo macna inay yimaadaan baan promote gareynay not inuu tago laakiin waxa ka dhashay booqashadiisii marka uu tagay wixii ka dhashay haddaan ku soo wadaa waxay dintaas booqashada iyo ama saxiibada ka hadleen maya dowladda kama hadlayo waxaan ka hadlayaa booqashadiisii waxay ka dhashay طبعا معناها وصلت دولة حسن الشيخ مامول وما تقول شيء سؤالي حمر يا كاني يا أولنكي يا معناها ذلك أنت أول حمر عيدن كودي نفي مال كاني هذه ما كان سمسي تبا كنتي حسن كان لله فرماجم حسمي مثال صغير كما خليه أنا إثيوبيان لكن كلي كما خليه وأنا فهميني سببت أن كله يهاي وحي كذا شيء وسبب النقطة أنا كلي أنا ما هنت تدفر بدون الصوماليات بأريمها وأنا متكستا لماذا حقه فرنودرا وعز معاك يعني إثيوبيا بنتي أي لهاد لبعتن سنة لبعتكم لقيت أي سود وشحامة أي تيمة وخفضتك كله يصير بنتي أي لهاد ويجارت ومدى الصحيح كوعطي ومدى نوكر دي الشيء وواحد ما أنت يلا لكن الصومالي waxaan ku tilmaamaa neefka geela wax markii baadiyaha meel asmara xayaad baxliya ragaadka marka qodaxa muddo ayadoo dhow uu ku sii reexa oo sii waa ku dharbaaha ilaa lafta ay gaarto marka dambe markuu la socdo la istaagaa markuu la socdo wala dhaqaaqa waay wala istaagaa marka laga baxshaa Soomaa hadna walgoladka inuu xun yahay hadda awaad walgoladka laakiin hore loo ogaa markii la qaybinayay la lisayay lacagta lagu dhiibiyay loo kala ordayay yaa wata maxaa laga rabay tantee laga lahaa waa dagaashan li anaga ma dagaashanayn markaas la rabay laga hadlo laakiin maanta maxaa waan 30 sano ku jirna qabiil 30 sano ku jirna maamul gobolka ay sheegayso shabab ka saaka dhibnaa hadda ku sheegay nimanka duur ku jira saaka dhibban waana wadanta dawlad maamul loo qabiyo ma dhisanto maxaa loo jeedaa inay ciidan mideysmin inaan talada mideysmin in la kala yaaco muhiimadda la soo gabar galmudug fadhiyay hirshabeelle fadhiyay jubbaland fadhiyay maxaad inta kala waaad Soomaaliya dawlad hal meel loo tiri meel waxa weey la isku eeday oo lagu kala dhinto oo la isku dilo oo dadku wareeraan oo leeyahay waxaan maxay yihiin nin kasto aqle nin kasto madaxweynaha dalka shaqadana kullu waa garanaa xasbay garanaa shaqo tagaan na kuma fududo laakiin wada kama leex karaan wada socotay nolol socota oo dhexda loo fadhiyo oo mushaarka meel laga qaato oo xag loo kala ordo oo ciidan male oo adduunka ay fadhiya ninka siyaasi wuxuu ka bedel karaa male مثلا نحن مركب بدل كنا أنا قرنت أنا قاعد يقول كل شيء واحد أمسنا تند حشق هذا أمسنا إن الدولة توسعن تاي واحد قرنت الغلو
waxa maanta socdaan aaminsanahay in xas shaqal daayo ay wax fiican yihiin annagaaba ka sii xunba wayna loo aaminarto waxaan jirin Abdullahi Yusuf baan ku diidnay wadankan Ethiopia laguma qaban karo waxaan ka hadlaynaa waxa weeye in wadankan Ethiopia lagu fasaxo awooda la isticmaalo looga tanaasulo dana qaran waana khiyaano qaran waxaan ka hadlayaa it's not just maaragtay Ethiopia hebel halkan iyo maaha this is la yaab leh oo la yaab ku noqotay dawladii xataa gacanta nasiinaya Masar ay kamid tahay oo Eritrea ay kamid tahay anaga su'aalan ku weydiin doontaa fiiri annaga campaign xoog la waxaan u galnay Ethiopia geed walba in loo koro waan ka adkaanay siyaasiyiin baa looga adkaaday waxa looga adkaaday in bulshadii caalamka indhahooda la tuso dhan walba laakiin fiiri adigu sidaa doonta u qaado aniga inta aan ka aaminsanahay Ethiopia wadiiqadii ay ku socotay intay maalin iska soo jirtay Navy base baan qaadanayaa ay si dhan walba waa laga soo celiyay waxay timi inay tiraahdo wixii dhacay way dhaceen waan ka noqonayaa awood dagaal iyo mushkilad midna looma haynin xeelad bay ahayd in waxna la qaato waxna laga tanaasulo laakiin in inta la isu wada dhiibo kii shalay lahaa naval base baan qaadanayaa dalkaaga qayb ka mid aan aqoonsanayaa la yiraahdo awoodihii dalka iigu qaba kaalay gobollo dalka ka mid ah shay warkaas ma hiirido su'aalan ku weydiinaa inaad yaro hiirido waxaan jeclaa aniga luqad saxa oo toosan aan fahmaa waxaad leedahay Ethiopia waa ka guuleysanay madaxweyne xashirna guushiisa intaan yaraan ku daro anigana calas baan la qabaa yiraahdo calasaan la qabaa niyo marmar sida caruurta noola hadlin saaxiibow ay please hayeelin saas waa yeeshaa mar kastaad yeeshaa niyo dad waaweyn baan nahay ma karata marka Cabdiqaadir ku soo waa maadsan tahay ma yani waxaan rabaa hiiridow tusaale ahaan madaxweynaha waa taageersaneed all the way wuxuu tagay Addis Ababa automatically waa ka soo horjeesatay waadna taageersaneed sidaad noo sheegtay declarationkii Ankara declarationkana waxaa ku qornaa in labada dawladood cilaaqaadkooda oo maaragtay smooth laga dhigo wax wanaagsan laga dhigo ilaa agreement kala la galo February la iskaga imaanayo procedure-kii socday maxaa ka dida adiga ma Addis Ababa inuu madaxweynuhu ku hormaraa xawaa dambiyeedo waxay rabtay Muqdisho inaan Abi Ahmed ninkii dhubadeena qaadan rabay intaan ku soo dhaweeyno caleemo qoyan iyo fardo aan ku soo dhaweeyno soo dhawo oo hadana madaxweynuhu muujida ninkii Abi ayo tuuga ayuu Muqdisho ku soo dhaweeyo calamadii xamar loo ruxayaa waa kaas marka madaxweynuhu mar la mar clear nooga dhig clear ka ku dhameystiro waxaa kaloo hadda tiri ciidamo Ethiopian oo dalka lagu qabsanay Cabdullaahi Yusuf aan ka diidnay are we expecting aniga aqligayga ma ogi 50,000 ciidamo soo socdo Ethiopian oo xasan sheekh dalka ku qabsan raba miyaa jira ana maan la update ahayn waan ogaa inaan meel kale war ka hesho markii uu update galay ana xataa xasan waa ka soo horjeesanaya as long oo ciidamo Ethiopian because Cabdullaahi waa ka soo horjeeday haddii ciidamo Ethiopian dalka ku qabsan rabo waa ka soo horjeesana laakiin waxaan ku sheegaa حتى هذو عيدا وحقوق قصرايو ويلا الصوماليين دو إنه جودن دالك هذو حقوق قصرايا لقى يا وين أنتاجرو because I believe Somalia الدولة دي ده لابو يجيبوا والله سمين كرا نيك حقلو وحقب سن كرنا ودت كان كم يدين كرنا وان أقولها ونقعد كان كرنا كل ربع هذا كي كلو دت كي جيسين كرو اسمه كيني كرنا وأقولها لبضوا ودي قبعا